hay'adda dawladda tayada Soomaaliland ayaa marka la gaaro bishan ay ku guda jirro ee March sadonkeeda magaalada Berbera ka daafuraysa xarun cusub oo loo sameeyay hubinta tayada cuntada dalka soo galeysa xaruntan oo ogeysiiska furitaankeeda lagu beeyay mareegaha dhinaca internetka ee hay'adda ayaa lagu sheegay in shixnadaha raashinka ee dalka soo galaya lagu hubin doono si shakigu uga baxo shacabka Soomaaliland dhismaha xaruntan ayaa marka iridaha loo fura waxaa lagu baari doonaa sida aanu xogaha ku helay cuntooyinka dawada iyo agabka la soo qurxiyo ee ay dalka u soo wareedaan shirkadaha iyo ganacsatada kala duwan ee Soomaaliland maaha oo kaliya magaalada Berbera hase yeeshee madaarada dalka iyo xuduudaha ayaa iyana ganacsatada dalka waxay soo galiyaan lagu baari doonaa xaruntan shaqalaha ka hawlgalaya xaruntana ayaa sidoo kale wararka ay sheegayaan in la diyaariyay lana sii geeyay xarunta kuwaasi oo shalay gudoomiyaha hay'addaasi uu tababar muddo u socday ugu soo xiraya magaalada Berbera ee caasimadda gobolka Saaxiila shaacinta furitaanka xaruntan ayaa ku soo beegmaysa toddobaad uun kadib markii wasiirka ganacsiga Soomaaliland Maxamuud Xasan Saad Saajina uu ku wargeliyay ganacsatada dalka u soo wareeday macaashada iyo bagaashka kale in la hubin doono tayada waxa ay sidaan wareegtadan uu soo saaray wasiirka ganacsiga Soomaaliland Maxamuud Xasan Saad Saajin waxa uu ku sheegay in shirkadda Contactna oo ah mid laga leeyahay dalka dibaddiisa ay fulin doonto hubinta tayada cuntooyinka iyo waxyaabaha nolosha daruuriga u ah dalka soo galaya warar uu telefishanka CBS helayo ayaa sheegay in aanay isku sanbanaanayn wasaaradda ganacsiga iyo hay'adda dawladda tayada kuwaasi oo aanay mas'uuliyiintood isaga imanin waxna iska weydiinay waxa laga yeelayaa shirkadan fulinaysa adeega ay hay'adda u qaabilsan Soomaaliland dawladda tayadu qaban karto taas oo ay wasaaradda ganacsiga Soomaaliland tunka ku sidato si kastaba haatee maalmaha soo socda ayaa wax waliba ay kala cadaan doonaan maadaama wasiirka ganacsigu uu weli la maqan yahay madaxweynaha Soomaaliland Muuse Bihi Cabdi oo la filayo in markuu dalka dib ugu soo laabto xadhigga ka jira xaruntan cusub ee magaalada Berbera ay ka hirgelinayso hay'adda dawladda tayada Soomaaliland.